بسم الله، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أصحابته شرفت عليه وأمرك لي موغال عصوب برتنا دي قد يغنيسان وبرتيني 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 كل جهني وبالين في الشيء هذه هاد بوم حسين تكسلوا هذا ميل اللي كتش عليها ولا لا قلبك سيشر قريب برنامج أصحابته لو هذا هو بدوني محكمة السرع سوشيال ميديا وفريا بارين في الشيء هاد بوم حسين تكسلوا مركا كواد الله إلا الله سبحانه وتعالى بانم هاد علني الناية لايك إنون سارة سبسكرايب إنون سارة سلّي النبي جا سبحانه يعني صلى الله عليه وسلم هالما مننا وقت صلاة ذي انتهينا سويت كذا كذي من السوق يوم كان واجه بسم الله أنت وحن قوة أسأل قرن الإنسان قبحة هاي ضد ما أركي بحين مغلق شري نبى واحد اللي بهاش اللي راس سجارة ما ضد كأد بقوة بغداد ويسكدوا الشوق وأنا أدنى هو تمريرته هاي وين عرفت أمرك يعني آذن ك ماشي كأركت وكعرفت إن مسكينة وسواء محبك السمين الله ديرين بما نول بأجمرة مر الله لي مركو هلك كسول عرفت وعرفت أمور سونا حتى ما في ريا عرف كده سخال لك أهين مركا حيوان هذا حتى غيبة مركا في ريسيد أرضي موك كونه سيارو مركي لسك سو أجمرة وسك عرفت وفي هذا وعرفت مركا أنت سأو في الشوير من ده سجارة ما برتوا ما لو هو يقصي أرديس من ده ما برتوا وروا كي أنا عندنا ما أجي تشرين من ده ما ترى هذا بي هاتن ورهدة وميديك حنكو عبيا إلا ما برتوا عن بعض وميديك كامر هذا عن تشيني ورتا الله ده بدي أحكي لك تا ولما كامر وكل دوان تها قار ويا كامرون كقار الميديك اللي هم ماجي ويا هاي قصة يعني ilkii yaraa iyo adeerkii oo meel macaan maraysa waa shalay inaga go'day ugu dambeyn baynu maraynaa marka last meeshii ugu dambeysay iyo nafsigii oo iska soo maaragtay hahay way xino maraysay wiilkii oo oday awowo ugu aadan oo aabihii abti u ahaa dhulkii gudoonsiiyay iyo adeerkii soo qaraacmay markii gurigii la siiyay iyo hadde walaalih waa wax ma tarayaal sagaaba la fohiiso wuxuu tara sagaaba inta daba jooga sagaaba kula dirira wala wax barta ma garanay hal gabar ba jaamacad dhigata halka gabarna jaamacad isaga ka bixiya ajaaib min al ajaaib duqi waa jooga duqi adeerka waa jooga dunidu waa iska sidaa moogtaan waliba waa shaqaystaa laakiin odagaas wuxuu taagan yahay adeer si kastaan wuxuu baro nin bay raacaysaa aniga shaqaday maaha jaamacad gabadhaas waxba aniga ii tari mayso sidaas daraaddeed wiilkaa ka bixiya walaashay buu taagan yahay waxaynu ogeyn in oday aabihii abti u ahaa uu dhul u hayay oo dhul u qarin jiray dhulkiina oo markaan wiilkii ku wareejiyay wiilkii hadduu dhulku ku wareejiyay waxa dhacday in waagii uu dhulka gadanayay waxa joogay niman dhalinyaro ah oo markhaantiyaal ah oo intii hore dhan iska ilaawayba mid baa wuxuu noqday qardaadu xun qardaadubnimada waxay la gashay ninkii saaxiibkiisa ahaay oo dhintay ay saaxiibada ahaayeen walaalihiis mid ka mid a inay qardaadiisu leeyihiin oo qaadka isla cunaan waa nooca ba'as qardaadubka la yidhahda kiibi wuxuu ku yidhi reedhe maanta meelay ka bisishahay marka wuxuu ogaaday booskii in lagu wareejiyo wiilkiio wiilkiioo booskii joogo oo ku shubanayo aa buu arkay sheekadii waxay istustay alla ilaahay qaadku halkaanuu ka dhow yahay asbuucan waa ka bislaan karaa camal asbuucan waxyaalihii kaarboonka baalkan ka baxaya kulaylka ka baxaya uumigiisii waa igaal waay sheekadaasa istustay mid adeerkiisa oo aabihii la dhashay oo gebigiisuba ah maxaan laqaa maxaan cunaa maxaan jabshaa maanta xagee ka bisishaa buu u tegey erni u dhegayso
dhulkaa idinka lahaa calad idinku ku dhacda alla maxaa waxyo wax laydin dhaafi haddana cunugii inay hebelahaa yarkaa magaranayso cunugaa marka ninkan qardaadubka ah waa isnaxeen sababtoo ah adeerow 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 wuu taagan yahay waxaa u geystay dhowr jeer isagoo lahaa isku arkay waxbuu ka baxshay waa nimankii iyagu aan arki jirin waa nimankii nabcaa waa nimankii dhaxalka u diiday waa nimankii hal mar adeer aan cuno waa nimankii kuriskiisa aan ka qayb qaadan waa nimankii waxba ku darsan macdaalika iyadoo la haysto buu arkay oo suuqa la jiidanayo qaad wax kale maa markaasuu ka sii daayey ilaa laba saddex jeer oo horey buu ka sii daayey markuu ka sii daayeyna waxa dhacday inuu lacagtii siiyey oo idinka leexday inigu wuxuu doonaba ha ahaaday abaahi buulnasa waa adeerkay maadkaysan kale isagoo la jiirjiidanaya ka leeda odoguna wiilku wuxuu ahaa gobgoba dhashay sabad leh sharaf leh qiimo leh buu ahaa wiilku laakiin bela alla ku xeeray gunbaa ku xeernayd aa wax kale aan ilaahda garan mayo dad liitaa ku xeernaa guri markaa maqashid oo qof xun weyo dad xun baa ku xeernaa waxba kala garanayn wax magalad u badan kee qardaadubkaadhulkaan idinkaas kale kiibaaba dhulkii soo aaday dhulku wuxuu leeyahay xujad wax loo yaqaan ama sabraloogo ama mulkiyad iyo dhulka qofku uu ku mulkiyey waaya deegaamada midba magac baa looga yaqaan galbeedka soomaalida waxaan ku bartay soomaali galbeed waxaan ku bartay xujad wax la dhaho marka waa mulkiyad ama sabraloobo isagaa haysta wiilku ninkaani dhulkii baa hunguri ka qabtay ilaa ninkaa qaadwalaha ah baa soo qataalay ilaahay qadartiis odaygii adeerkiis ahaa oo hooyadii qabay qabqable baas balaayo niman bay istirireen nin baa halkaa madaxa ah wuxuu kaga dhuftay ul la yidhaahdo raas biraas lafaa dib ugu noqday odaygii hadalkiina waa garan waayey hadalkiiba waa kasoo bixi waayey macnaha waa lala cararay odaygii dhakhtar baa la geeyey yaa la cararaya mataqaan ninkii uu cadibi jiray ninkii uu dhibaateyn jiray ninkii uu aada iyo aada jeclaan jiray asaagii inuu ka reebo sababtoo ah dad kale oo uga sokeeya ninkan maba jiraba hooyadiisa ooyeysa oohinta hooyadii baa dhibaysa walaalihii walaalihiisna aada bay u xanuujinaysaa ma garanaysaa murugadoodu aada bay u xanuujinaysaa oo ma jeclaysanayo wiilku waa la cararay shaqadii inta ka baxay oo magaalo kale la aaday uu qaaday isaga iyo gabar walaashiisa odayg bay la carareen meel dhakhtaray geeyeen lafaa laga soo guray odaygii hadalkii baa u furmay laakiin cabdirsaaqow ma oran karo maxamedow ma oran karo raxadnaad baal cabdirsaaqo uu leey waa odaygii adeerkiisa hooyadii qabay waxaa ku dhegay hadalkii daawo ilaahay amarkii qofku wuxuu galabsado aada buu u helaaya moogta odaygii carabkii waxa la arkay inuusan hadli karayn haddana waxa dhacday markii dambe waxa dhacday odaygii loog iyo gacan iyo dhinaca dhan iyo carabkii wuxuu dhan finish buu noqday liajli madaxaas maskaxda usha lagaga dhuftay raas biraas odayga waxaa la dhashay niman ilaah iyo islaam toonna dee magaranayso aan ka haybaysanayn aan aqoon ma oran karay aan ka haybaysanayn cidna aan ka xishoonayn ninkii baa la qabsaday
شبه لير مكتي أباها يا أوغا نيكي وشغل افتراس وجاسكا شبه لير مكتي وريا شب قال له قدقي قدقي للسوقات قدقوا على السوق هذي ومقالة على الكين وقري عجائب من العجائب قري أضيقوا أولانشري قولكي أضيقوا أولانشري صدقيس سريرتي أضيقا بالا ساري قولكي بالا قلي ورنيه وح صوفيال ورنيه ويانا صوفيال عاين صوفي وساهد بمعنى لكن كوحن حنا أو كريستنا أو قاعة أخضا هيا بعد إنا عاكما ما غاينا مغلايسان قرفون كلبا عضتها كلاواء انكرا لكن وحوى الصخ بالغا غيرية نجاسة ما قراني من دا وما قرفون ما يسري سمع واحد يسري واحد ريكور من دا يشدين نعالا دا كل دا عدا تشانس كابا وما هيان وحي عبادة دو كيسين يعني نعالا دا كل دا عدا ما قرتين نبعه وحاسة مركا واحد عضي waxa dhacday markay iyo sheekada iga qaldeen ninkii waska yaalah iska yaalaa ninkii waska yaalaa suufiyal markaa ariyan leega xanaaqin suufiyal waxan ka wada dadkeena waxa jira suufiyal kuwa dikri salaanta aad u qaada oo aad iyo aad magalanaysa ilaahada de nabiga aan weynaynina calayhi salaatu wasalaam oo salliga nabiga aad u qaada oo 24 ka saac oo magalanaysa ay isniinta oo kale iyo maalinka khamiista arbacada oo kale aad iyo aad dikir salaanta u badiya oo magalanaysa xataa kuwa Soomaaliya meel kasta tagtid magrafoonadooda saamaa halkaan waxaan ku arkay kuwa iska dhawaaqaya ololeya waa kristo iska dhawaaqaya dadaalas ay qayaan waxay ka wadaan ma naqaan waaye saas marka suufiyadeenu laakiin ma ahan waxaan kuma shabihin waxaan ka wadaa waa suufiyadii kristanka sababtoo ah anagu waa la joognaa waa la degannahay dhulkoodaan ku noollahay maqlina maysid walaa arki maysid wax sidan ah iyo u eg xataa baal xunaho muxuu ahaa gambale baalka xunka ama aragtay jalaska marka la yeerinayo ciyaalka iskuulada dhalalalow laga siiyo oo kale oo xoog weyn oo midabaad dhow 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 waad maqlaysaa xiliyada gaar ma aqaano xiliyo ah laakiin xiliyada gaar baan maqli jirnay mara agda ganayn baan maqli marka oo xaafadaha ay ku dhawaayeen baan mar maqli jirnay waxaan uga qaxay bahashaas ama uga qaxay xaafada marka inta ayna maqashid mahala wax ma asa u qalaadaya wacda ku haya maqli maysan moogta qahr wa khaldayan mararka qaar ka waxa muusa salaadi la yaabaysa ma ogtahay marka balay akhriyana inaga daaya kuwa soo sheekadeenaysa inaga qasinay ana dhagahayga aad u maqlayaan magrafoonka idinka maartay waxa laga yaabaa in idin maqlayn na xogaa idinka soo gaarana waa laga yaabaa waayahay waxa dhacday odaygii baa gurigii la keenay qolkii odaygii sadogiisa haaba la dhigay hadday bilaabatay waa bilaabatay wiilkii gurigii buu joogaa gurigii buu yimaadaa gurigii buu ka warhayaa odagii buu ka warhayaa odayga xaalkiisa xaggee maray oday wax beerna xaa ugu yaal isagaa jiray odayga xataa habartu ma kala jeclaa waa islaanu xakaariyay oo dhibay xaliimooy buu ku dikriyaa danaha caruurteeday wadataa xataa hee ma tiraahdo hee uma sujinsid markuu guriga soo gala buu maqlaa xaliimooy hooyooy hooyooyaal nagu cadaabin hooyooy jahannabaa ku gelaysaa hooyooy aakhira isagaa ku cadaab mudanaysaa hooyooy macaanay u tag hooyooy kaalay wuu u tagaa gogoshuu ka bedelaa wuxuu doonuu sameeyaa waa u duugaa saliid buu umariya yaa way ninkii saliidda loo marinaya kareemka loo marinaya alahaa intii odayga awowuhiis ahaa uu u samayn jiray tarbiyadii buu garanayaa ilaahay ku ilhaameeyey
markaasuu lugaha u duug, markaasuu meel kasta meel lacag baa adiga laga qaatay fara badan, ilaa qofkii waa yaallaa in shaqaysto, ganacsada aho, bala buu ahaa. Ilaahay muxuu bixiyey? Waxa Ilaahay u bixiyey oo dad uga dhigay kuwa aan dad ahayn, oo u dhalay dad ma aha, laba gabdhood ma ahaana, inta kale dad ma aha, wiilashu rag ma aha, waa rag lamood labiskaysitaan, walaalana lama dhalan. Wax walaal aan la oran baa la dhashay oo nooca baas ah, oo adeerada wiilkan kaba sii xag jira, oo dhacayba mag ninkaas waa la xukumayoo carabka baa la xukumay, il baa la xukumay, gacan bimacnaa dhowr magood baa laga xukumay ninkii, nabarkii jaraaxadii gaartay maskaxdii, wax aan la xukumin. Wuxuu karaa magacyada, wuxuu karaa burhaanow, burhaanow oo ah yaa Allah, burhaanow oo ah wiilku uu dunida u nabcaa waxbarashada u diidi jiray, iyo wuxuu karaa maamada magaceedii Xaliimo lama dhahee ahe, anaa iska lahayn Xaliimoy oo kale buu karaa, wax kale oo uu kari kara oo carabkiisu uu yaqaana ma jiro. Carabkan Ilaahay siiyey wax uu karaa ma jiro, oo aan labada ahayn hadalkiisa. Qof u fiirsaday, u fiirsaday oo bartay baa fahmi karaa. Culimaa loo keenay, ninka waa la xaqay, waa laga simay jaraaxadii, nabarkii, dhaawacii, dhibaatadii gaartay, kharashaadkii ku baxay adduunyo, carabkii, ishii, gacanta, lugta, dareenkii kale iyo dhan, adigu ninkii dhowr boqol oo halaad baa laga xukumay, 275 halaad baa ninkaa laga xukumay. Reerihii bay ku dhegan yihiin, ninkii waa la xiray, waxaan u geystay, waxaa la yiri ilaa xoolaha iyaga noo dhammaystirtaan. Magaranaysa ninkaasina nin ganacsada buu ahaa, tolkiis ay rabaan dhag 100 halaad bay bixiyeen, albaabka iridka lagama soo istaajin, walaalihiisaa ku tegey. Kuwii wiilasha oo dhalay mar allaale iyo markay aabahay xaqiisi hamaba dhahaan, oo ninkaani uu yiraahdo war xaqii aabiin, ilaa isagu afmiyu ku leeyahy, afkuma laha. Markuu la hadlo yiraahdo xaqii aabiin oo uu kala hadlo, bay dhahaan waa yahay nimankay la hadlaan saa qaad baa loo dhiibay. Alla qaad cunow, alla qof qaad cunow, min liidatida, qaarkood qaarkood iyagoo dhan maa, laakiin inta badan alla inta badan liita qaadkii bay qaataan. Naaba ilaa waaba hawshi 275 halaad baa fooda laga leefay oo ay qaateen islaanta iyo caruur yaryar oo yaryara mooyaane, kuwii waaweynaa iyo islaanta midna lama siin. Ninkan marba waxa leeyahay war xoolaha la qaatay, xooluhu ka hadli karaa. Nimanka xoolaha qaadanaya ma soo booqdaan, ninka ma soo booqdaan, uma yimaadaan. Xataa war hebel sii yahay, bariidaduba waasade, ruux bukaanka kugu nacay, adoo baanka tigi samo, samo kuma banaani, alla barasho, barasho wacanaa, biwaa dunyooy. Saalax Qaasim wayahay dad aan intay usoo leexdaan oranayn assalaamu calaykum baa hantidii qaatay, markaasay waxay noqdeen rag wax ka qabsaday hantidii. Adduunyadu saasay isu daba haysataa, niman aan waxba haysan oo dhagaxlayaalah oo magaalada jooga oo daaraha ka shaqeeya oo xaaladoodu bariga dhexe tahay oo Ilaahay ka warqabo, ba Ilaahay duba ugu dhuftay.
tacagtii bay inta qaybsadeen bay wax ka qabsadeen weliba waxbay ka qabsadeen oo ku shaqaystaan oo la og yahay. Adigu wiiliga gabar u dhalay baa hantidiisii gabadhu gacanta ku haysaa, wiilkuna cunaa, waa diraa. Islaantuna awalba waxay ahayd islaamaha aan caruurtooda la hadli jirin. Haweenta iska miskiinad bay ahayd. Islaamuhu waxaa jiray ilmaha indhaha ka dhalay oo aan caruurta la hadli karin, caruurta lama hadli jirin, caruurteeda iyadu waxba lama hadli jirin. Halkaasay biilkoodii baa qiil galay, laakiin qiil qiil galay, laakiin ka weyn uma anfaca. Wiilkaanu la dagaalamaa, markii dambe xabsiguu dhigay, waa qabtay kii dukaanka cunayay buu xabsiga dhigay. Odaygii isagii buu mutay, waxay danta ku khasabtay salaada subax masaajidka markuu ka soo baxo oo soo tukado inuu soo maro odaygii. Cajaa'ib ka baldaya wiilkaas, salaada subax markuu soo tukado masaajid ka yimaada buu soo maraa odaygii dhibay oo waxbarashada u diidi jiray buu soo maraa. Markaasuu gogosha ka bedelaa, markaasuu go'a ka qaadaa, markaasuu hooyo go'a loo dhaqo, hooyo keena, hooyo barafoon ugu buufiya, gurigii oo carfaya buu ka tagaa intuu madaxa ka dhunkada. Adeer ilaahay ku caafiya buu dhahaa, waa ka tagaa, waa ka dhaqaaqaa. Wiilkiisii markuu muddo u dulqaadanayay wiilkii weynaa qab buu xiray, isaga dhulkii baa lagu qabsaday. Aabihii lahaa yaa ku qabsaday adeerkii, adeerkii markhaanti iyo balaayo iyo jinni iyo kuwuu damcay inuu soo kacaysta ninkaan, kana magac badan, kana maamuus badan, kana qiimo badan, kana sharaf badan magaalada, wax uu kaga samayn karaana ma jirto. Laakiin qataatuu geliyey dhulkii buu qataata yarki geliyey, war yur baa la yiri, yur dhulka ninkaana lahaa, abihiisaa lahaa baa layiri. Barkalla aabahan ma lahayn, maxaa loogu qoran waayey sabra loogada, maxaa loogu qori waayey, ama maaragtay mulkiyadda guriga, lahaanshaha guriga warqada cadaynaysa, maxaa loogu qori waayey? Xujadna waa lanahay, maxaa ugu qori weydiin, maxaa loogu qori waayey? Hadduu aabaha lahaa dhulka kaleba aabaha ku qoran yihiin, kuwii aabaha soomaydin cunin idinka wax ka siiyey ninkan arbax baa leh. Marka kuwaas adugu banaan buu iska mariyey, uun waxtarkoodii iyo afaarahoodii iyo buuba dayt isaga dhigayba, gebigoodaba waa jaray, sida yaraantiisi u jareen buu u jaray. Wanaag iyo u dhibrin iyo adeer iyo waalidiibu ka fiirin jiray awal, markii dambe jag waa kansalay. Waxa ay tihiin ma jirtaan buu yidhi. Walaalihii miduu qaad wala qaad iska galay oo ma garanaysaa, iyo kii qaadka cunayay oo nadiifka iska dhigayay oo saa u daldalayay meeshii oo dhammeeyey, oo gabadhii ku mishintay oo tiri war ninkaana ma garanaysaa. Kuwo yaryar baa jira oo waxbarta marka oo soo socda, raalli aada, kuwo yaryar baa jira. Labadiiba waa xireeyey, kan yar horuu ku xireeyey, markii horuu xireeyey oo xabsigii geliyey, dhaqaale ku bixiyey, kii kale tana dhab waa qabtay. Bakhaarkii buu yidhi come on, gabadhii baa timi marka oo waxbaratay oo aqoon leh, tii baa gabadhii la gacan qabatay, meeshoodii baa u laba dhacday. Iyaalkii yaryaraa gabar ka mid ah buu wuxuu ku khasbaa aabaheed, caruurta way isugu yeeray ninkii, wuxuu war dhigaysa ninkan meeshuu yaal waxa oolaan jiray awoowe hooyo dhalay baa oolaan jiray, aniga keligii baana cid u ahaa iyo de gabadhiis. Maanta aabihiin muu kala jeclayn, dhibaatuu ku ahaa inuu dhintuu jeclaa. Albaabkaas kasoo bixi jiray waxaan garanayaa isagoo kasoo baxa oo aan salaamin oo iska baxa, isagoon fiirin see yahay ma nool yahay, isagoon dhihin. Ilaahay baa ka jaray, adduunkuna waa higlatible, saasuu isu daba joogaa. Wareysan taas idin qabsan caruurti, wallaahi waa idin qabsanaysa caruurta. Marka qaarka waaweyn baa ogaa aabahoodna yaqaanay, awowahoodna yaqaanay, markhaantina ka ahaa. Kuwii baa ilaahay naxariis u geliyey aabahood,
ويلكو وحو هلاي وحلا قرابسي اسلان تو قلي ميستي عليمو عليمو اولا حليمو هاي سقال لا وقلي ميس بوقن ميس فيرين ميس حتى اسلان تو هوي دي سلاغ هوي هوي جهنم اكو قليسة هوي يالنقو عذابي هوي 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 سكستوا اولا هلاي ما مدو عيل يا عرقو قرار داي با حشي ويلشي باسوكعي حربينا نجيب جبيه ويلشي باسوكعي لو ويل با بو حبري من كاني او تو بري او الهي مسكحسي او حبرشد اوفينا تي لا بديني بالك لك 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 لا بدي ويل ميد ماركو 19 غاري كي كلتنا و 16 جيرو افر باك هو وين انت لا تسنين لا ما تفسدو افر تاسي نو تيرو حولي أبود ولو هرلعي مر الله لي مركي سوكعين بيديهن كامون أدي رضوط بيديهن كسو شوال عاكتي سوري جي هانتي دان قريغان يكن يوحن بان نغاله وانتي دي أباهي حقي عوكا انتين سو تالاق حاجبين جيتين ما يدين كالي حقا أباهي وانو لياي ما نغاله مسو والي سوق بصدي بحر تقال يا وحي نقطي إن قريو يهوب لي سقاطه والله صالح قلي أضيال با صالح قلي سوما قالوا يوه أدبي عجائب ويهن عجائب والله يسقب صدي قربي نقط قلال لو حكي الريحة إياه ويلكي ونين هنتي لا مقع له ما هموس له لا قدالك التاقن nimankii adeer hada ah waxay bideen ninkii uu imaadaan lahaa adeer oo ina adeer oo hadde walaalaha walaalaha in yiraahdaan bay sheekadu gaartay walaalaha oo isagii daacwad loogu yimaaday oo yiraahdo walaalaha idii xaqooda siiyade ila amaliyadine staad dhagaxlayaasha ahaydeen baabuurta dhagax gurtay staad dhagax ku gurtay adna ciida ku dhaamin jirtay isna dhagax ku guri jiray xaqiiq ka keenteen xoolaan soo hantidii aabahood ma iyaga alade maxkamad baa lagu soo taagay waa la isku qabsaday tal meeshaan waxaa jooga lix nin oo ninkan laba xabsiga geeyay oo dib u soo ceshay oo tabliiq ku daray oo ay daaqada soo qabsadeen markaan u caadi yihiin labana ay iska yihiin dad iska iskood isaga xamaasha laakiin aan garfi yani gelin ba maxkamadii la isugu yimid xoolaha la sheegay xoolaha hadii la sheegana waa la isugu yimaada tol iyo ummadii oo dhan ba joogta xalaylanaga hantidii waa nala ka qaaday 207 halaad hebel iyo hebel hantidan wareejiya la yiri nimay wareejiya almuhim hantidii lagama wada qaadin laakiin 108 baa laga xukumay dabagal baa lagu sameeyay wixii dhul ay gateen iyo wixii guramid ba afaaris la garan waayay oo wuxuu noqday dadka dhulalka inta gadaan guri dhisa hadana si jamid kala dhisa si jamoobta kanu leey dadka nafsiga qabtay kaas ah xogaa badbaadakii kale iyo isaga dhanbacda la jaray 120 baa loo daayay 80 kale waa laga qaaday ala iyo kull hal odaygi isagoo sidiisi ah wasiirti yaal kalena uusan waligi salaada subax kadib uusan ka tanaasulin inuu ka tago boodaga dhinta islaantiina aysan albaabka ka gelin oo fiirin il igu garoor iyo godoban tirsanayaa garahadaa mid gargaar ahay ee tarin aniga waxay tirsanaysay oo godobaha baa u ururay qalbiga kaga jiray maamada godobtii dartiisa halkaa uu geli weeyey iyadoon u gelin oo tiri aakhiro aniga cadaabta salaha laga dhiga hadii la rabo laakiin ka tuu baday anaa ogaa u laaban maayo laakiin ilaahay caruurtiina waa toosiyay aabahood iyagoo sita oo gabdhihii iyo wiilashii qaarkoodba saa u sita iyo kii adeerka u ahaaba waa hagaag marka ayuu odagii dhintay halkaas waxaad ka garanaysaa
waxa la yiraahdaa bowda la barkan doono ilaahay baa yaqaan ubadkaaga ha kala jeclaysan kii ku anfici doono ilaahay baa yaqaan caruurtaa waxaa toosiyey magtiisii xaqiisii waxaa u soo dhiciyey waxaa salaad kasta subax marka laga yimaado soo mari jiray oo saxarada ka nadiifin jiray oo tirtiri jiray baa wiilkii waxbarashada u diidi jiray cajaa'ib min alcajaa'ib raqisadii cajiibka ahayd intaasi kusoo gabagabowday maxdin badan bay lahayd intaasaan waxaa idinkaga tegayaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu noolu kulanteed markaad xoog leedahay dadka masaakiinta ah ku degan haddii kale sugo jaaniskaaga markaaga.